كلن تونا أكشن ده وده وسلطان كتير فيه كويس وجود بنا يا وراك أجد بيا الصومال يا قط بدنا نقيب تنكو أجد دنا وح أجو ووين دولة الفدرال كالصومال يا محيك كل ما متقف كي يا فلقد ددي مدحونها هذلك كين يا وليام روت يا إيه كوسا بسنا صومالي يا الشباب بيني لو ريجا يان يعني هدي الله قص عيدا كام الصوم يا صومال يا دولة الصومال يا أصل يا بلو فلع لسي يسرق تلعبه شركة رماه بدها الصومال يا وكل واقع يان كويس وجود بنا يا masar waxay la safatay etoobiya miyaysa la heshiisay farriintaay soo saarta dowladda masar muddo kadib ay ku saabsan khilaafka soomaaliya iyo etoobiya go'aanka ka soo baxay khaahira madaxweyne c c oo si lama filaan ugu jawaabay madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud xiriirka masar iyo soomaaliya maanta intay kala joogaan muqaalkan ayaan ku soo gudbin doonaa jemes swon ga qaramada midoobee soomaaliya oo kulamo culus ka bilaabay magaalada muqdisho magaalada garowe xarunta gobolka nagaal oo laga sugayo iyo xaalku noqon doono dani miyou keeni karaa miiska wadahadalka warbixin uayagi doona iyosido al lwaarasomaalia xams cabdi barra u ka wado magaalada muqdisho maxaa derada lagu saaraya kulamadan wararkiiugu abeyey ayaa kuusoo gudbidoona e hegar qodobkeena dooda dayaal s xiriirka kenya iyo somaalia haddii cidanka amisom ay ka baxaan somaaliya dawladuagaysata go'aaneeda maantase muhiim ma tahay in ciidankaasi laga saaro soomaaliya ciidanka xoogasa awood ma u leeyihiin inay hantaan amniga guud ee dalkeenna xirhooyinka ciidankaadm ay ka baxayaanse ma la wareegi karaan argagixisadusa saamayn nuuce ayay ku yeelan karaan soomaaliya haddii amisom ay ka baxda ee waddankeenna hooyo qaybta commintyga noogu soo qor fikirkada waana qodob u qalmo in la falaqeeyo laga doodo waad mahadsan tihiin aynu ku bilowna warkeenna dowladda soomaaliya waxay si lama filaanhadashay go'aanka ka soo baxay madaxweynaha kenya oo hadalhaynta badan dheliya kaaso ka carooden xitaa <imitation> dalal soomaaliya taageerayay oo turkiga uu qayb ka yahay turkiga ayaa sidoo kale laleeyahay w ka carooday warka kasoo baxay madaxweynaha dalka kenya william ruut dowladda soomaaliya ayaase ka jawaabtay hadalka ka soo baxay madaxweynaha kenya ruut hudbad maraykanka uga jeediy ku sheegay in soomaaliya kooxda kawaariijta al-shabaab ay ula wareegi doonto sidii afkhanistan ay ula wareegtay taaliban haddii dalka soomaaliya laga saaro ciidanka amisom ee jooga soomaaliya wasiiru dawlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya cali cumar cali balcad ayaa qoraal kooban oo uu uga jawaabay hadalka williyam rutu waxauu sheegay in marxaladda soomaaliya aysan la mid ahayn middii ka dhacda afgkhanistan soomaaliya afkhanistanna aan la isbarbar dhigi karin sidaa daraaddeed aysan suuragal ahayn warka madaxweynaha kenya in dowladda soomaaliya ay u aragtay war wanaagsan balse uu yahay war liddi ku ammaanka soomaaliya cali cumar cali cali balcad oo qoraalkan ku baahiyey bartiisa twitterka amba eks ayaa e yiri soomaaliya inaysan khatar geli doonin haddii ciidanka admis ay waqhtigooda ku baxaan waa hubaa isagoo meesha ka saaray absida uu muujiyey madaxweynaha kenya william ruut kooxaha argagixisada ee soomaaliya aad ayay uga duwan yihiin kuwa afgkhanistan bixitaanka ciidanka admis ma horsiidi doonto xaalad la mida tii afgkhanistan waxaana ku dadaali doonnaa inuu guuleysto dadaalka iyo xasilloonideenna si loo xaqiijiyo soomaaliya sidaas ayuu yidhi wasiirudawlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya cali balcad intaasi kadib barta ex oo inta badan ay siyaasiyiintu isticmaalaan iskuna dhaafsadaan fariimaha iyo wararka deg degga waxaa markaasi ka furmay dood lagu falaqaynayo hadallada rutu iyo hadallada cali balcad siyaasiyiin ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha kenya ka soo yeeray uu macquul yahay khatarna uu markaasi ka digay jirta in lagu tusaalo qaatan ay muhiim tahay sidaas waxaa ku dooday qaar ka mid ah siyaasiyiinta aba xildhibaanada soomaaliya madaxweynaha kenya williyam ruutu oo booqasho ku joogay dalka maraykanka ayaa jeediyey khudbad dhif iyo naadira oo u kaga hadlay xaaladda soomaaliya isagoo ka degay katar soo wajihi karta dalka haddii ay ka baxaan ciidanka amisom ee ku sugan gudaha soomaaliya williyam ruuto ayaa sheegay in xaaladdii ka dhacday afghanistan mid lamid a ay ka dhici doonto soomaaliya haddii aan la helin qorshe ka duwan sida ay hadda wax ku socdaan waxaana uu sheegay in nabadda soomaaliya oo mar kale lunta ay markaasi qarribi karto guud ahaan geeska afrika isagoo dawladda maraykanka ka codsaday in arrintan ay soo farageliso kaalinta ugu muhiimsan ay ugu mudan uu ka qaato inta uusan maraykanku aadin madaxweynaha kenya waxuu nairobi kula kulmay madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud isagoo kala hadlay xaaladda ku xeedran saraakiisha washington iyo waxyaabaha uu markaasi la tegayo aba la hortegayo madaxda maraykanka oo casuumaad uu ka helay si gaarah waxay deeradda saareen arrimaha quseeya danaha labada waddan يا جودة هان قبلك هذا بقى شو أشوا هاي الشباب أود ما صومالي أنا قبل صدام سيدو أشجع من الحين بل إصبر بدي كمان يان يعني قصة مني ناقيب تان طبعا دجال الذي هذا أقول دبي يي لبدي سنة لصورة في ذلك أو جري يدق مين كي يدق يعني ساري قبل الله الصومالي جاره هن قل مدوقي هرشة بالله كلي هذا بدأ وضيال سال الله صعوتان مركل الدورتي بدحونها حسن شيخ محمود dalku wuxuu galay dagaal culus oo ciidanka deegaanka iyo kuwa xooggu ay ka qayb qaateen kaalinta ugu xooggan ay ku lahaayeen saaad la socotaan ma jirin askari amisom oo ku dhinta dagaalka kana qayb qaatay sida ciidanka xoogga iyo kuwa macawisadu uga qayb qaateen in ka badan toddobaatan iyo saddex deegaan oo degmooyin iyo tuulooyin iyo deegaano isugu jira ayaa laga xuhay kooxda al-shabaab afar gobol ayaana laysaga gudbay shabeellada dhexe hiiraan galgaduud iyo mudug in kastoo mudug iyo gelgaduud weli ay ku sugan yihiin shabeellada dhaxana weli qaybo ka mid ay ka joogaan hiiraanna galbeedka ay ka joogaan haddana is-barbardhig markaynu eegno iska daa ciidanka militariga soomaaliya dagaallada wax lafdhabar u ahaa ciidanka deegaankaee macawislayda laga soo bilaabo matabaan ilaa iyo masagawaa ayay isku xiheen ciidanka deegaanku ciidanka militariguna kaalintoodu ma ahayn mid la dhayalsa karo sidaa daraaddeed in kastoo saaxiibada caalamku ay caawinayeen oo duqaymo meelaha qaar laga fulinaya laakiin dagaalka dhulka iyo sidoo kale edagaallada foolka foolka waxaa ka qayb qaadanayay ciidanka deegaanka iyo ciidanka milateriga tusaale marka haddii ciidanka deegaanka oo admis aba amisom aysan kaabayn aba garab aysa siinayn toddobaatan iyo saddex deegaan ay ka saareen kooxda al-shabaab maxay kula tahay haddii ay heli lahaayeen liidher hoggaamiya oo si dhaba labada sanee soo socota u hogaamiyey al-shabaab ma ku sii sugnaa karaan soomaaliya maya sababtu ay tahay degmo walba iyo tuulo walba haddii hadda ciidanka deegaanka loo daayo ciidanka militariguna ay kaabaan dad badan ayaa qaba aragti ah in laga adkaa kara al-shabaab oo admisan loo baahnayn in kastoo argagixisadu ay ku xoogan yihiin gobollada jubbooyinka oo gobolka jubbada dhexe uu yahay gobolka guud ahaan gacanta ay ku hayaan jubbada hoose qayb ka midain ay joogaan shabeellooyinkana sidoo kale laakiin A, sida markaas ay uga xooggan yihiin ejubbooyinka iyo sida awooddoodu tahay isma lahan oo farqi weyn ayaa u dhexeeya waana sababta keenaysa in maanta admis aan loo baahnayn oo soomaaliya dana kala duwan ay u joogaan sidaas waxa qaba dad badan oo qubura oo ku doodaya inaysan suurtagalahayn maanta in a, admis ay ku sii nagaadaan soomaaliya sidoo kalena waxay ku doodeen da, inaysan suurtagal noqon karin sabab loogu socabatumo warka william ruuto ka soo yeeray ee ku saaban nsida afanistan somaliaay noqonso w qodobkaas qaybta kmtgangula wadaaga aragtidadqodobad kale ayaaneegenaa dowladda masar muddo kadib waxay ka hadashay xiriirka abakhilaafka soomaaliya iyo etoobiya masar ayaana ku nuuxnuuxsatay go'aano waaweyn oo maanta hor yaalla dowladda soomaaliya بالله قلله دوّر تام ده حسن شقيق محمود مصر وح يوسعه بتميسي ده ولده الصومالية حرير كمصر هي الصومالية أنا مع الموجودات يو كارصة كعائ مال اللي جفلي لكن وحدنا أيه إسبت دلي ثانية مركب تركوجو واسكب اللي ريا الصومالية قاهرة أيه أنا موجود سي أنا يدبق قد دكتور رماها الصومالية مصر وح مركب لك هذا الشيء مع لين ترشله هذ مه مدة إلها ده هاي إن لا حقيقي شيء أمنيجا حس اللون ده ين بده الصومالية يده هالص كحريقدين الصومالية oo intaas heshay ay horseedi karto amni xasilloonni ka hir gasho gobolka oo dhan kaahira waxay mar kale si buuxda u xaqiijisay garbistaagga soomaaliya xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka soomaaliya iyo etoobiya oo markii uu soo shaacbaxay heshiis beenaadkii uu muuse biixi badda ku siiyey etoobiya adis ababa waxay masar si deg dega ula safatay soomaaliya kaahira ayaa aad uga carootay heshiiskaas oo dhigayay in labaatan kilomiter oo dhulbadeeda laga kireeyo etoobiya si ay uga dhisato saldhig ciidan badeed oo etoobiya ay leedahay heshiiskaas ayayna somaaliland ku beddelatay ballanqaad aqoonsi raadina masar oo waayo badan uu khilaaf adagkala dhexiye etoobiya marar badanna ay ku sigteen in gacanka hadal iyo dagaal toosa uu ka dhex qarxo ayaa aad uga xumaatay fursadda ay markaasi helaysay etoobiya waxayna si deg dega isku garab istaagtay mowqafka dowladda soomaaliya ay ku diidan tahay damaca etoobiya gurican ee badraadinta markii uu heshiiskaas ka dhacay addis ababa kowdii bishii januweri waa kowdii bishii janaayo masar waxay cod dheer ku sheegtay inay muhiim tahay in la xushmeeyo midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee jamhuuriyadda soomaaliya iyadoo si buuxda u diidday tallaabo kasta oo lagu xagaldaacinayo midnimada iyo wadajirka soomaaliya dowladda soomaaliya oo aad uga carootay heshiiskan ayaa etoobiya u raadsatay garab ka difaaci kara masar waxay ku jirtay dowladda dawladihii cududda militari ku ballan qaaday soomaaliya haddii dagaal toosa ay la gashay etoobiya shirar kala duwan oo ay qabteen igaad midowga afrika oo logu arrinsanaya khilaafku labada dhinac ayaa lagu caddeeyey xadgudubka etoobiya waxayna soomaaliya kadiyaddan caalamka uga heshay taageero lama filaana أو يكَن حسي توبة. دولة مصر يا سا عضي صورنا في مركلة حقي جنسي صومالية. إنه يوريك جربتاجنته. حسي لون دايدا. أيام من المدى دلك هنا كدي مركي صفيرك صومالية. إيه دلك مصر إلياس شيخ عمر. كلن قارأ الله شي رجلو شره الصومالية. ورجلو شره دلك مصر العادي. رجلو شره مصر. إياه وحقه شيء صفيرك. هي إيه دولة سوماليا صومالية. صدق؟ مصر إيه دولة دا مصر dowladda soomaaliya maadaama ay leeyihiin laba dal oo xiriir taariikhiyah sidaa daraaddeed masar waxay mar kale ku dhawaaqta go'aan culus oo ku saabsan inay hesho go'aanno saddex geesooda waa go'aanno laba geesooda oo soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya ee markaas xiisadooda masar ay dhex geli karto maadaama masar maantaay la safatahn soomaaliya wararkeena kale haddii aynu egno danjiraha qaramada midoobey sida kumeelgaarka ay ugu soo magacaawda soomaaliya ambastor jemess won ayaa bilaabay kulamo deg dega waxaana lagu wadaa xalkiisa koowaad inuu ka raadi doono xukuumadda saciid cabdulaahi dane oo markaas khilaaf adag uu kala dhexeeyey taniyo markii la magacaabay ra-isal wasaare xamse cabdi barre siday muujinayaan ilowareedye lagu kalsoon yahay ambastor jemess won ayaa u boqoolaya magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal waxaana halkaas أو قبل لابد دونا كل مديسة، تنجري إسوا، أو كسر لابد الصومالية، سماركلا أوه جاميو، حفيز كقريمية مدوبي الصومالية، نيكان أميركاني أيه أي كا، أيار ماها الصومالية، كلوا كلها الثانية كن سجال بقول، سجالش هي سدحتي، وحلا قلت الماما مت معلن كوا مارين ت حالاتها كل جوركا، أيه حلنت مشكلة هالسياسية، سدح حالات أو بوق بدن أيه حد يلا الصومالية، لبو صوماريدا أيه midna wuxuu la xidhiiraa xafiiska loo soo magacaabay swon haddaba jemes swon si wanaagsan ayuu u garanayaa xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale siciid cabdulaahi dani wuxuuna la soo macaamilay iyagoo isku safa haddase xaalkoodu waa adag yahay oo waa kala saf wuxuuna uga baahan yahay xeeladaysi iyo sidoo kale si xaraga leh inuu uga soo dhalaalo siciid cabdulaahi dani ayaa ka baxay golaha wadatashiga qaranka maamulkiisa ayaana qaaddacay isbeddelka dastuurka waxayna gunaanadkii kalsoonidii kala laabteen dawladdii dhexeda soomaaliya gabadha baritish ka socotay ee iswaan uu shaqada ka beddelay ayaa dhowr jeer isku dayday inay dhinacyada xalliso laakiin uma suuro gelino kuma guulaysan dowladda dhexena waxay ka dareentay inay dhanka buntland u xaglinayso una badan tahay khilaafkan xal umaahan soomaalida markaasi raadinaysa inay cagaheeda ku istaagto haatan waxaa la eegayaa iswoon iyo sida uu u maaraynayo xiisadda siciidani iyo xassan sheekh maxamuud ee isku rogtay xiisadda buntland iyo dowladda dhexee soomaaliya mucaaradku waxay ku doodayaan in guud ahaan uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud beddelay dastuurkii dalka laguna doortay taasina ay shaki gelinayso sharciyaddiisa halka uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku doodayo inuu ku howlan yahay dhammaystirka dastuurkii hore oo uusan mid cusub samaynin denjira jemesswon wuxuu hoggaami doonaa xafiiska un soo maaraynta khilaafyada noocaana wuxuuna wakiil uga yahay xogayaha guud ha qaramada midoobey atuniyo kotre weli madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa inuu dhammaystiro shan iyo tobanka cutub ee dastuurka mucaaradkuna diidmo ayay la hortaagan yihiin waxaana la eegayaa sida jeemess woon uu isugu soo dhoweyn kara dhinacyadan ama u qaato sax ahaanshaha hal dhinac xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya ayaa weli sicad u taageerin isbeddelka madaxweyne xassan sheekh maxamuud ee dhanka dastuurka dowladda madaxweyne xassan sheekh maxamuud ayaa dhowaan sheegtay in damaceeda ku aadan xiriirka aba markaasi xirhitaanka xafiiska qaramada midoobe un somee soomaaliya in kastoo warqaddii hore ay deg deg ula laabatay soomaaliya ka dibna ay mid ka dabacsan dirtay haddana muqdisho waxay weli maaweerinaysaa in xafiiskan laga dulqaado aba markaas awooddiisa la dhimo kaas oo dawladda soomaaliya ay u aragto mid kala dhantaalaya madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka ummadda soomaaliya jemess worn sida arrintan uu u qaabay doono ayaa iyadana il gaar ah lagu eegi doonaa wallow ay jiri doonaan la tashyo badan oo lala yeela doono dhammaan dhinacyada soomaalida ooay ku jiraan dowladda dhexe maamul goboleedyada mucaaradka iyo sidoo kale bulshada rayidka taasoo ka dhigan in go'aanno waaweyn ay maanta hor yaallaan dad badan ayaana qaba go'aanadan xalkoodu waa ku adkaa doonaa dawladda soomaaliya haddii aysan helin gacandhaba wallow iswoon ay hor yaallaan qodobadan haddana dad badan ayaa ku doodaya doodiisu inay tahay mid maangala oo suuragal ka dhigaysa in birri ka maalin iswoon xal deg dega uu u keeno dhinacyada magaalada garowe xarunta gobolka nugaal ayuu ka bilaabi doonaa sucdaalkiisa so ugu horreeya ee dawlad goboleedyada wararkuna waxay xaqiijinayaan in arrintaas ay tahay arrin suurtagal ka dhigaysa in isku soo dhowaasho dhaba oo dhaxalgal noqon karta ay keeni karta doodan wallow dad badan ay muujinayaan damacyada qaar inay yihiin kuwa aan la dhayiilsan karin oo doonista dawladda dhexee soomaaliya lagu tilmaamo mid ka duwan middii hore madaxweyne xassan sheekh maxamuud laleeyahay awooddiisu way ka duwan taha awooddii hore wxai ku soo korro qodobkaas dib aan ka eegi doonnaa wararkeenna kale ayaansan eegeynaa xafiiska raiisal wasaareha shir culus ayaa ka socda hadda warar xooggan ayaana sheegaya shirkan culus in diiradda lagu saarayo qodobo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo laga yaabo dooddoodu -do -do. inay uh, wax badan ka tari doonto waxaana ku sugan ayaa laleeyahay xafiiska ra-isal wasaare xamse cabdi barre dhinacyo kala duwan oo iminka ka qayb qaadanaya kulammada diiradda lagu saaraya xaalka waddankeenna wixii kusoo kordha daawadayaal qaybtaas dibaan ka soo gudbi doonnaa haddii alla qadaro waxaana soo baxayo warar xooggano sheegayo madaxweynaha soomaaliya fariintan ee kulanka ra-iisal wasaareh isugu uu markaasi dhiibay diddhgysiga iyo lajaanqaadka iyo daawashada wararka suldaanka t v qaybtan halkan ayaan kusoo gebagabaynaya qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan isla xaalka wadankeennawadmadsn